hooyadii ayaa ihiid halkan ku guraysay oo isoo hooyay maxaa ka helay ayaa u koray oo hooyay isma lahayn inaan ka faqiir buu noqdo cuntayuu waayay surwaalkiisu saan ayuu jeexjeexay waa u naxay waxaanu kore hooyay stage waa isteelka imika socda ma kana isteela hooyay dawarsadii xaafadda ayadoo ay kaatay xaawid degdeg ah u baahantay kadibna markaa ninkii soonka wuxuu sameeyay oo garan waayay indho yar cadcad ayaaba ka soo haray hooyadiina halkan ayaa laba maro cadcad ka soo qabanaysay guriga ku looday way ku toolaysaa surwaal blue plus xasan sidoo kalena markaa xaafadda wixii cunto yaallayba way ku soo rarasay hooyo qorata iyadoo ay kaatay si fiican wax xun ayaa ku odhanaysaa sidoo kalena inantii sawana ka warhay haddaba saaxiibayaal seen qisada filimka iskula daawana soo qaada koobkaaga shaahi diiran ama sharaabkaaga qabow kuna soo dhawow muuqaalka maanta haddayni kood waxay noogu joogtay martii soonahay dhiig ayaaba ku kacay markaana waa xamili kar waayay sahiidka gaadhay waa soo baxaysa albaabkii ay gawgaw kaga siinaysaa markaana waa u naxay waanu soo baxay waxaanu korsanay una fiiran ka yaabay baa tan meesha kaliya baa degan dadka ixtiraam jaarka ixtiraam oo ku sidee odhiga hadalka badan jooji isaguna waxa uu ku odhanay balse ila hadlaysee maalinka ku jecla ee aan kuu baahnaa halka digala talan lahayd soo igama tii imikana qof garbakayga istaaga ayaabaana helay sidoo kalena bagaaba kaa tegiyba wax lasii jooga madahayn imikana argayga qarqurka anigaa leh iyadana markaada iyo xanaaqaysa gudaha iyana iskasoo gelaysa maalinkii xigtayna ninkiisoo gebi ahaanba noloshiisiireed waa isbedeshay islamarkaana inantii tii ahayd ayuu waqti la qaadanaya waa uu iska xaraabaysanaya soonina markaa waa dareemaysa isbedelkiisa islamarkaana waaba xanaaqaysa waxaana odhanaysa noolahan maanigu mar walba igu dhaga hadlayso ana aqaana dharkiisa cusbaa ayaba soo daadinaysa isagiina ciid ayaa qabanaya waxaana odhanaya aniga ayaa aqaana sugtiyey hudheelka halka igu kale hudheelkani lama xaba ka shaqaysaba inantii soona ahay sidoo kalena biyaana ayaa iga garaacda nafta ayuu keenaya xataa kii iyada u maamulaha ayuuba ku dirayaaba de iyada markii horeba adeeg dalbatay kadib iyadoo xadhaysanaya ayaa qalkii imanaysa islamarkaana bax yaro cunto yaro asal ku jirto loo sii gelinaya albaabka ayaa arkaysa ilaan waxayba u malayn jirtayba inuu soong cuntadan u keenaba waa inta yara keliya ay niyadda ku dhisan jirtay laakiin maxay kugu taala cidda waxaan oo dhan u keenaysa waaba joon waayo naxaysa markay aragto kadibna markaa waa ula hadlaya waxaanu ku odhanaya anigu waan ku jeclaa laakiin arrintan igama ahayn inaan waxoogaa jacaylkayga kugu qasba laakiin waa danaynaan adiga ku danaynayay maadaamaad imtixaan aad ku jirtay dhibna uma arko iyadana markaa hadaladiisa ayaaba waxoogaa sameynaya dhanka kalena waxaan arkaynaa labadii nafar halkan ayay ku fikirayeen islamarkaana ji wuxuu ku odhan anigu maxaad la murugoonaysa ayaa ku helay isaguna markaa waxa ku daynaar wax kale maaha lacag kale unbaan u baahanahay markaana tv-ga waxaaba ka maqlayaa ma in tartan la qabanayo islamarkaana lacag badan lagu bixinayo weliba tartanka su-aalaha laysweydiinaya ninkii soonkaha waxa odhanaya aniga laftarkayga lacagta u baahan kadibna isagi iyo saaxiibadii waxbay diyaarinayaan ugu dambeyna tartankii ayaaba bilaabmaya ninkii soonkaha in weligii qof soo hor istaagi jiray tv dhan buu kasoo muuqanayaaba sidoo kalena markaa su-aal kastoo la weydiiyeyba degdeg iyo aqoon ayuu kaga jawaabaya dadka oo dhan ba way u qaadan waayeen xataa inantii soona halkan meherada john la fadhiida ayaaba arkaysa waxayna la yaaban sida degdega ah uu soong isku bedelay marba marka ka dambeysana uga sii wanaagsanaanaya johnna waxaa u arkaya inay ku mashquulsantahay kadib ciyaaxiga odhanaya kaa maaragtay intuu ku jecli in ka badan aniga ku jecla waa doqon markaana waxoogaa waa isdifaacaya mana rabo mar kala soog inuu meesha kusoo biro ugu dambeyna markaa soog lacagta ayaa uu ku guleysanaya aabihii ayuunu tegiya lacagta ayuunu u dhiibaya waxaanu ku odhanay aabba waxaa jeceshe ku samee aabihiina waxau ku odhanay aabba waa kugu faanaa rulow ayaa tahay imtixaanka ma qeysid runtana waa sheegtaa iska dhacdhaca imtixaanka laakiin labada dabacadood wax loo dhigaba malahaba isaguna markaa hadalka aabihii aad ayaa ugu farxaya laakiin hooyadii ayaa ihiid halkan ku guraysay oo isoo hooya maxaa ku helay ayaa uu ku odhanaya oo hooyay isma lahayn inaan ka faqiir buu noqdo cuntayuu waayay surwaalkiisu saan ayuu jeexjeexay waa u naxay waxaanu kore hooyay stage waa isteelka imika socda ma kana isteela hooyay dawarsadii xaafadda ayadoo ay kaatay xaawin degdeg aad u baahantay kadibna markaa ninkii soonka wuxuu sameeyay oo garan waayay indho yaro cadcad ayaaba ka soo haray hooyadiina halkan ayaa laba maro cadcad ka soo qabanaysa guriga ku looday way ku toolaysaa surwaal blue plus xasan sidoo kalena markaa xaafadda wixii cunto yaallayba way ku soo rarasay hooyo qorata iyadoo ay kaatay si fiican wax xun ayaa ku odhanaysaa sidoo kalena inantii sawana ka warhay sidoo kalena hooyo inantaa ka warhay cidaan iyada ahaydna kuguma ogi in badanna waa ay kusoo garab istaagtay isaguna niyadda ayaa uu ku leeyay hooyo way ka tagtay beenba waxaasoo dhan ahaayeen laakiin hooyadii waxba uma sheegaya markaana waa uu isaga imanaya oo waa uu isaga soo baxaya aqalkii ayuuna ku soo laabanaya mise qolkii soona ayuu cod dheer ka maqlaya markaana gudaha ayuu soo gelaya mise wuxuuba arkaya inantuina aada u xanuunsanaysa aada ayuu naxaya markiiba waa uu soo qaadaya dhankii dhakhtarka ayuu la soo cararaya kadibna markaa xaaladeeda ayaana la ogaanaya ugu dambeyna markaa waxoogaa uu soo yara caafimaadsa islamarkaana waa ay kacaysa mana ogeyna dhakhtar joogta waa ay naxaysa ilaan shaqadii ayaa ku qoflan iyo maamulihii yar ay ku buuqi jireen waa ay soo haadaysa laakiin markiiba isaga ayaa qabanay waxaanu ku odhanaya shaydaanka naarostij maxaa ku helay dhakhtar baa taalla caafimaadkaagana markaa ka fikir laakiin sidaad uga dhaqaaqaba waa ay soo cararsa dhankii shaqada ayaa imanaysa laakiin markaaba waxay arkaysaaba sunq oo suur ka wata islamarkaana biyaanada garaacaya oo dhankeedii ku jira booskeedii weyna u qaadan waayaysa qaabku u garaacayana aada ayayba uga helaysa ugu dambeyna markaa waa ay soo raacayaan islamarkaana waa u mahad celinaysa sidoo kalena waxay ku nso kaali maxaad igu sheegi weyday inaad sidan oo dhan biyaanadoo taqaanaysa una xukuranta in lay weydiiya soo kama horeysa maalay weydiiyeyba
ugu dambeeyna markaa waa soo dhaweynayaa weena soo wada sheekaysanayeen mise mar qoratii ayaaba arkaysa iyadoo markii hore weysiga uu soo socotay isla markaana waxay ku nisa tan waayay isaguna waxa uu oranay waa jaarke kalena John ayaaba halkan soo noo kusugiyay ugu dambeeyna John ayaa raaxaysa isaguna markaatii ayuuba iska raaciyay kadibna markaatii ayay wada sheekaysanayeen sidoo kale waxoogaa waxay ka direen mise inaanu sidoo hore ahayn maxaa ku helayay koors isaguna waxa uu ku dhay aniga ma imtixaan iyo waxba la galiyay stresska imtixaankaas ka wata dhanka kalena inantii soonahay waxay la kulmaysaa John sidoo kalena waxay soonaysaa bal miskiinkan Janice isla markaana xuliirkiisa ayaa ay ka ogolaanaysaa isaguna marka aadayo u farxaya ugu dambeyna marka shaqadii ayaa ay ku laabanaysaa oo ay tagaysaa laakiin maamulaheedii marka lacag aad u badan ayaa u siinayay way u qaadan waayay waxaanu ku oranayay gabi ahaan dadkii meesha imi waxayba ka helay qaabkii uu tumiyay biyaanada suuq lacag badan oo baqshiishan hoos ayaa ka siiyay isaguna mu qaadanay adiga ayaa uu ku kaydiyay anaanu yuu ka dhiibay sidoo kalena waxa ugu dhow waxoogaa way yar xanuunsanaysaa meesha aad ha u iman ayaa uu ku oranayay iyaduna marka qaabkii uu danaynayay ee uu ka fikiriyay suuq ayaa la dhaxsantahay aad ayaa uga sii helaysaa dhanka kalena suuq waxa uu xasuusanayaa waayihii ay isticmaalayeen soo marka farxadda ay ku wada joogeen iyo sidoo kale markaas sida isku fahansanayeen laba isku soo baxayeen ay u hayeen isla markaana waxa uu go'aansanayay inaanu tiil la kulminba walibana markaa waxa uu tagayay meel isagii soonaa ay ku heshiiyeen haddii ay kala fogaadaan ugu yaraan inay isugu yimaadaan halka ay una tagayay mise wuxuu arkayay soonaa kaga sii horeysay isla markaana John uu gambisay dambeyna halkaas ayaa iska fadhiisanayeen markii dambena way soo raaciyeen isla markaana labadii halkan ayaa ay ku wada sugiyeen tiina markay aragta soon waxa ku oranaysaa marnaba tani jaarkaaga maaha runta ii sheeg miyaa jeceshay isaguna markaa waxa oranaya intaa in ka badan waxba ma qaran karaya haa aad ayaan u jeclahay adiga marnaba kumaa jeclaan bugu ay xanaaqaysa dhirbaaxa nool ayaa ay ku legdaysaa dhanka kalena markaa John isagu waa caqlilo waabu iska fahmiyay soona inaanay jeclaynay soon keliya ay jeceshay isaguna waxa uu ku oranaya dhimmala hadiyadan ayaan ku keenay iska qaada waxaan wax weyn maaha waa qalbigaygu yara jabay waan iska kabayna ugu dambeyna markaa waa uu macasalaameynaya sidoo kalena markaa soong ayaa israacayna waanay wada cashaynayaan isla markaana soong waxa uu ku oranaya si fiican ay dhegeyso saaxib aad ayaa uga xumahay wixii kugu dhacay Johnna waxa uu oranaya wani aad uu dhegeyso intay igu dhacday nin raga ayaan u ahay farxadna waxaaba igu filanba inaan dareenkaygii qalbiga ku jira iyadoo la wadaago laakiin adiga ayaa ay ku jeceshahay aadna ku jeceshahay mar dambe ha celin garabkeedana ha ka bixin isaguna markaa igu hadlay ayaa uu ku oranaya waad mahadsantay subaxii dambe markuu soo kacaa hadalkii uu xalay tooyo ku yiri soonaha ayuu xasuusanayay isla markaana waa ay soo wacaysaa weyna u yeedhisa ugu dambeyna waa u tegiya waxaana ku oranaysa masi dhaba ayaadii jeceshay isaguna haa ayaa uu ku oranaya iyadoo waxay ku oranaysa aniguna sidoo kale laakiin waxaan ka cabsanayaa haddii aan mar dambe nolosheeda ku soo laabto inaan sidii hore oo kale caqabad kugu noqdo isaguna markaa waxa uu ku oranayaa hadalladii aan kugu iriyo keliya afka ayaa iga hayeen marnaba qalbiga igama ahayn aad ayaana ku jecelaha iyaduna markaa waa farxaysa sidoodii hore ayayna ku soo laabanayaan dhanka kalena ina tt ahayd qalbi jabkii soo gaaray waxaaba ku kalifayay laba kastoo isjecelay aragta bayna ku xanaaqday isla markaana eryata ugu dambeyn booliiska ayaa u wacayeen booliiskuba waa Johnba markuu arko waa uu garanaya meeshana waa uu kasoo kaxaynaya mana xidhayo sidoo kalena niyadda ayaa u dejiyay iyaduna aad ayay u ooysay waxayna oranaysaa nafarkii ugu horreeyeen jeclaaday wixilaa ayaa uga dhaqaaqay isaguna waxa oranaya adigoo keliya maha aniga laftarkiigu taas ayaa igu dhacday dhib malaha waynu dhaafaynaa waxoogaana markaa niyadda ayaa u dhisaya dhanka kalena waxaan arkaynaa inantii shaqadeedii ayaa ay ka imanaysa isla markaana waxay la kulmaysaa soong waxayna oranaysaa imtixaanka burigeliya bilaan ku dhaca isaguna markaa waxa uu ku oranaya aniga oo ku jecel ayaa waxaan khabiir ku ah wax weyn maaha waad dhici kadibna waad murugoon qolbaad ku soo xuuday waad ooyi ugu dambeyn sidaadii caadigeed ayaad ku soo noqonaysaa iyaduna markaa waa qoslaysaa waxayna ku oranaysaa maba rababa inaan dhaco ugu dambeyna waxa uu ku oranaya xariifad ayaa tahay aniga kulmaba dhacaysidba inantaada dhan habeen dhan soo jeeday wax qaybaysaa kadibna markaa dhankii aqalkeeda ayaa uu keenayay waxay dareemaysay inuu xoogaa xanuun dareemayay isla markiiba qolkiisa ayaa u geliya iyaduna dawo ayay u keenaysa isaguna markaa waxa uu qorqoriyo bal waxyaabaha uu dareemayntuu dawadan qaatay mise mar qura ayay usoo gelisay iyadoo dawadu wadata buuggii ayaa u qarinaya waa maxay ayaa u ku oranaya wax kale maaha xasuufi qor yaro gooniya ayaa u ku oranaya kadibna dawadii ayaa ay ku oranaysaa cun habeenkiiba laakiin si xooga loo qabanaya nafta ayaa qabanaysa ugu dambeyna markaa doktorkii ayaa u tegiyay isla markaana xaaladiisa ayaa uga sheekeynayay waxaanu ku oranayaa kiniinkan cun gebi ahaanna caadi ayaad ku soo noqonaysaa war caadi maxaad ka wadaa doktor caadi dee macnaha awoodihii aad ka faa'iday dawadan oo dhan ayaa ka wada baxaya sidaada horena waad ku soo noqonaysaa isla markaana isagoo yaaban ayaa uu ka tegiyaa kadibna markaa saaxiibkii ayaa ula kulmayay waxaanu ku oranayay saaxiib haddii aad si dawo gebi ahaanba ku bedelaysan laakiin xanuuno yar ay wadato maxaad samayn lahayd isaguna waxa oranaya dee maaxlaa liba xanuunada yar haddii aan loo dhameynayn dee asal sidaydaasan ahaan lahaa awooddaana waaba haysan lahaa isaguna markaa waa uu isaga imanaya waxaanu go'aansanayay ilaa imtixaanka gala mooye inaanu dawadaa cunin ugu dambeyna inan tt ahayd halkii askarta ayayba ugu tegisa nafarkii John ahayd waxayna ku oranaysa waaba kaa hela waaba ku jecela ka waran waa u naxaya isaguna waxa oo oranaya yaa
waxay ku noqonaysaa dhimaal ka soo fikirso goona wax horay bal way waxa soo fikirayaa taa shaqeynaya in markaba uu isbedelayo sidoo kale marka uu ka ogalaanayo inay xiriir wada sameeyeen isla markaana ay isbartaan si fiican isku sii bartaan dhanka kalena in aan imtixaankii ayay ku guuleysanaysaa ay farxaysaa waxaan soconaysaa soo farxad la wadaag laakiin maxay kugu taala marka uu soo gashay waxa arkay inuu aad u xanuunsanayo isaguna wuxuu ku horeeyay dhimaal ay markaan caafimaad iyo kadibna saaxiibkii ayay la kulmaysaa waxaanu ku oranaysaa balsoong iga sheekay maxay helay sidoo kale marka wax cunaya ayuu ku oranaynaa nafarkaas aad qalbigiisa u jabisay gabi ahaanba wuu isbedelay sidoo kale dawo ayuu iska qaatay arkay xaaladdiisu siday noqotay kadibna qalkiisa ayay tagisay waa baadhaysa buuggii ayayna helaysaa mise waxayba ogaanaysaa dhakhtarku tagay dawadii la siiyay waxyaabo isku arko wixii oo dhan ugu dambeyna marka waxay ku oranaysaa dawadaada cunisaguna waxa uu ku oranayaa cuni maayo waayo degabi ahaanba markii uu horeysan kaninka isticmaalay waa isbedelay waada arkaysaa faashil tu guuleystay waaxidaa noqday iyaduna waxay ku oranaysaa taas cadaalad maa isaguna wuxuu ku lahaa dama waxaa cadaalada inaan afar sanana wax qeybayan diyaarinaya runlowna ahaa wax yaroo daacadan ahaa maxaa laygu bedelay wax yaroo nacsa laga dhigay ugu dambeyna marka waxa oranaya anugu haba yaraatay waxa sheegaysa danayn maayo imtixaankana marka uu aan geliyo egida ciyaarta kadibna marka uu isaga tegiya isla markaana imtixaankiisa ayaa uu go-aansanaya inuu laakiin xanuunku saa'id ayaa ku noqonaya dhanka kalena inanti way ka warwarsay mise tv weyna halkan yaalla waxayba ka arkaysa iyadoo laleeyay ciddii dawooyinka wada qaadatay oo dhan waa ay dhimatay markaana waa ay naxaysa markiiba waxay soconaysaa soonga xamse gaari ayaaba halkan kasoo soconaya gebigeediba marka waa ugu dhufanaya dadkii meesha taagnaana waxayba wacayaan soog waxayna u sheegayaan xaaladda dhacday ninkii dhammaaba imtixaankii uu gelayayba waa uu tuuraya macalinkii waa uu yaabaya waa uu soo ordaya dhankii dhakhtarka ayaa uu imanaya isagoo ooyaya isla markaana xaaladeeda ayaa uu eegaya maxaadi baatay buu ku odhanaya mise way soo yaro kacaysaa markaana waxay ku oranaysaa miyaad imtixaankii gelin isaguna waxa uu ku oranaya imtixaanka dhan ee la sheegayaba adiga ayaa iga muhiimsan kadibna marka dhulka ayaa uu ku dhacaya iyadiina marka waa ay naxaysaa dambeyna marka waa la daweynaya sidiisii hore ayaa uu kusoo noqonaya mise inantiyo ag fadhida ayuu arkaya waa uu arki waaya ugu dambeyna muraayadiisa ayay u gelinaysa waxaana ogaanaya inuu sidiisii berigii hore kusoo noqday daandhaanimadii isla markaana halkooba sii jeeda soo jeedin karmaayo markaana waa uu murugoonaya meel ayuu keligii iska fadhiisanaya mise inanti ayaaba u imansan iyada ayayna markaa u dhisaysaa isaguna marka waxa uu ku oranaya waad ogtay inaan daandhaan yar iska ahay sidaa darteed aniga iskaga ka tegnid aniga iga wanaagsan ayaa ku rajinaya iyaduna waxay ku oranaysa aad ayaa ku jeclay qof adiga ka wanaagsanna maba jiraba sidoo kalena markii ugu horreysay aan ku jeclaanayayba dee dhaadhaan yar baad iska hayday wasiir ama madaxaynba madaxweyne sidaa darteed waxaa kugu jeclaadayna wax kale maaha wax yaroo qalbi nadiifa orulow ayaa tahay daacad isaguna marka waa uu qosraya waxaana ku odhansa aniga ayaa imtixaanka kaa caawinaya waanad ku guuleysan doontaa aad ayuuna markaa u farxaya ugu dambeyna uu helay qofkii uu aadka u jeclaa uu noloshiisana la dhammaysan laha kaala iska arag saaxiibayaal halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday waxaa rajeynaya inaad ka heshee fadlan hayloo inaad like tiraa subscribe tiraa share tiraa commenti qurux badan aad ka bixiso nabadey.